maslaxa iyo catooshare isma qabaan, ilaa waqti xaadirka jasno ku leeyahay isma qabaan. Dad qaw maaha, waxa weeyaan dad yacni la doonayo in fiis lagu kala kaciyo. Xaqiiqada ma jirta, anbeenad mi sheegmay wallaahi, waa soo ogaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan dawadi meertood mid aan fiidka joogtaan oo markale maqal cusub soo dhawaada saaxiibyaal. Markii ka horreysay soo maatan aad ii tahay, waxaad ka codsanayaa muuqaalkan inaad like saartaan, bogeyna Facebook Cabdirashaaq maxaa dadku cusubteena inaad soo follow garayso, ood ka mid ah taa saxaabta ku taxan in naga daawato barihina bulshada kala gedisan. Aad iyo aad baad u mahadsan saaxiib low ku mahadsan tii kama shirin subitaag inaad hore joogto maasan taa cusub tahayna. Waxaan ku leeyahay like iyo share iyo magaraan saa follow intaba iyo comment intaba saraacay oo dhaxan soo say waayahay. Waxaan doonayaa maantana ka hadlo dhalinyaro baraha bulshada maalmihii u dambeeyay la wadooday iyo fashaadii adduunka waala ka soo baxday. Waxa weeyaan catooshare iyo maslaxa miyaneeda inaan raado oo isqabay dhalinyaro TikTok-ta bari ugu dambeeyay magaraan saa ee lagu hadalhayay arrinkoodu siduu xujireen iyo sida wuxu dhaceen iyo fashilaadii Baaquli Boy uu fashiliyey xaalada iyagoo leef ku jira oo barnaamijkii Dalsan TV ee su-aalaha Ramadaanta ay ku guda jiraan u fashiliyey. Oo ugu dambeynta markii arrinkii la ogaaday banaanka iskeenay inaan baba islaynibaba kadibna loogu dababasay in la heshiisiiyey waayahay. Haddaba horta adduunkan ama nolosha maanta social media ka jirta, qof maskaxdiisa iyo caqligiisa garaadkiisa si aada u shaqeynayo ayunba ka bixi karaa. Moogtihiin nin odayo Xasan Toob la yiraahdo oo durdur media iskale, wuxuu maskaxdiisa ka shaqeeyaa in aan Soomaalidu ka shaqeysanin 300 oo kun oo jeer kasii horeysa. Wuxuu soo abaabulay in fiiska ama daawashada lagu soo kiciyo durdur media, in la daato shere iyo maslaxa kala tegey, kadibna Soomaaliyeey bal arrinka meel geeya oo meel u wada in la yiraahdo. Kadibna arrinka talayna soo dhex dhigay aynu inaguna qaadanay oo aynu moodinay arrinka dhab wax ka jira. Haddaba Fartumal Balaarka oo kulansiisay ama heshiisiisa aan lahayn wasalay nooga dhigay balan wada daawana, kadibna dareenkiina artidina aynu ka dhiibino oo bal markaas kusoo noqonay muuqaalkan in yar baan daawano. Reer TikTok dumaashigay catoosh maslaxa maxaa leedihiin? Caadi ma ahan, way socotaa, way socotaa, way socotaa. Guriga Balbalaarka joognaa, dadka beenta naga sheegayay ani iyo xaaskayga waa isjecelnahay, waa isqabnaa marka la qarno. Haye maxaa leedahay? Ilaahay yaqaano oo umadiisa. Imika xalay hadda in life bi ku jirana wax lahaayey, waa islaynay imeerkaas iga laaday, ilmihii iga soo riday. Imikana waxaa taagan yahay Soomaalida beenta naga sheegaysayna lahayd waa kala tagteen, waxba kama jiraan. Warreer xamarow naga almi badnidin oo waxaan ilaahay naga aqoon badnidin oo intaad naga horeysaan weligeed ma soo gaarayno. Yaa waxaan garansa wax lala yaabo ah oo anigu waanaad ugu qoslay in xaaladan ay lahaayeen waaba la xiray. Maanta barnaamij wax la soo geliyey degdega farxaan qorolo oo xabsiga u taxaabay catooshare. Haddana imika waxay soo la soo yimid ama soo fadhiisteen oo Fartumal Balaarka beejkeeda TikTok ay soo geliyeen in been laga sheegay. Markaas PhD baa laga sitaa in barnaamijka caanka kale la diyaariyo. Xasuusto waan ugu kabtiisa ma haysan karo, waan iska bixiyey qaadan kulli waa qaali kabtaada mid la xiran karee maahe. Run ahaantii aragga barnaamijyada lasoo geliyay social media horta si aada uga mahadal, hal muuqaal baan malaa ka diyaariyey. Muuqaalkaasuu iida muuqday dareenka gaartay dhanka ka tagnay anagu waxba aan ogeyn. Kadibna ilaa shalay ilaa maanta barnaamijyada aada buu soo batay, waa la wadwaday. Yacni qofba dhinac buu ka istaagay, yacni qofba garaadkiisa ayuu magaraansa uga hadlayay. Balse laakiin su-aashaas weydiinta badan waxay ahayd inaan arrinka waxba ka jira buu tali, waana dadkan isba kala teginba weliba kusii xisaabtano. Mid kalaan kugu sii diraya, maslaxa iyo catooshare isma qabaan, ilaa waqti xaadirka jasno ku leeyahay isma qabaan. Dad qaw maaha, waxa weeyaan dad yacni la doonayo in fiis lagu kala kaciyo. Xaqiiqada ma jirta, anbeenad mi sheegmay wallaahi, waa soo ogaaday, waan baaday, waan doonay, waa arrin dhabo jira. Yaa markaas nimanka reer xamarka dhadhaada waa inaga cilmi badan yihiin, waa inaga horeeyaan, arrinkooda waxba lagama qaban karo. Dad aan isqabin babalaha bulshada soo fadhiisanaya markaas inta dhadhaada waa isqabaan ayay haddana markii doonan ugu kala tageen. Haduu caqligaaga isweydiiyo bal maskaxa ilaahay ku siiyey, intaad maskaxdaada ka shaqaysiiso qof weyn oo caqliga garad ku jira baa tahay. Waxaad isweydiisaa dadka bisha isqabay ayaa intii kala tageen, haddana markii dambe la soo fadhiistay
waanu islaynay hadda markii dambe la soo fadhiistay ilmihii iga soo riday ilmaha bisha gudaheeda intuu caloosha ku galay hadda bisha gudaheeda caloosha ku soo dhacay muxuu ahaa idin gaaludiindii way su-aalna ka daaweyntaasuna ta kale labaad waxay tahay in haddana ay leef intii soo duubeen ay yidhaaheen mabaan hoosinay been baa naga sheegiy markaa ma catooshiriya naa kalo nan garayn baa isleynayay yaa aada iyo aad runtii horta ay nolosha social media waa nolol iska dhamaata waana nolol ilaahay baa rutu jecel oo xun oo madow oo fool xun oo qofka ku dhex jira uu dareemi karaya yacni qofka xaqiiqada dhabta og baa dareemi karaya markaas dadka banaanka ka taagani waxay tiktok ku arkaan iyo waxay youtube ku arkaan wax dhabay moodaan marka arrinkaa isaga xoog kama jiraan xaqiiqadiisa waad baari kartaan dib waa ugu noqon kartaan haddaad ogtihiin xidda cidka agdhow oo jaar yihiin ama isgaranayaan wac oo weydii waxba kama jiraan arrinkaas wax guur la ilaa ma jiro yacni wax la ihahdo in isqabaan ma jiro ee waxaa jira waxay dadka reer koonfurka badanaa isticmaalaan eeg horta arrin kafur xoog kama sheegayo laakiin arrinay reer koonfurka badanaa isticmaalaan baa jira waxaa waxaa loo yaqaana qudba siro dadku shan iyo toban cishe iyo toban cishe waxsaasaysa qabaan diinta wax ka qabtaan uma karanay taas laakiin arrinkan arrin noocaasa ayuu ahaa xasan toob oo ah guddoomiyaha durdur media ayaa ugu talagalay arrinkan inuu youtube-kii iyo bagekii durdur media lagu kiciyo lagu soo celiyo kadibna ma garanaysa horta barnaamij youtube badnaa waxay u badnaayeen xagga faamiliyada oo dadku waxay doonayeen yacni inay isku siday 1 million iyo dheeraad u gaadhaan inuu ma garansa yacni gabadh la soo muuqato tusaale siiki oo kale dirisa waqti xaadirkan ognahay iyo maslaaxo oo imikatiga barnaamijyada lagu hadlayay markaas si kastaba ha ahaata saaxiibayaal arrinkan waa arrinka saa u jira ciddii xaqiiqo u haysatayna waa adiga garaadka ciddii runta ogeyna waa adiga garaadka waxaan weli tusaale kugu soo qaadanaya dhow xalato live-ka ku jira baqori boy ii sheeg nin kale baabajiy iyo dhalinyaro kale waxa barnaamijkii tartanka rabadaanta ee dalsan t v ayaa arrinkaa xaqiiqadiis ka ogaaday kadibna waxaan wacay ragan saaxiibanahay oo magacadu sheegi maayay youtuberiyo facebookaraa oo halkaa iyadaa jooga waxaana ii xaqiijiyeen in arrinkaa totali xoog ka jirin ela doonayo in bulshada lagu jahabaabayo marka arrin lala yaabi weyaan runaantii waa nagaga yaabiy maskaxdeeda ka weynaaday ilaha yaabay keena markaa arkay weeyaan aadood baan saxaba ku mahadsantay kamaashin kusoo birtaagnina fadlan haddaad muuqaalkan la yaabto waxaan ku leeyahay like saar haddaad ka sii yaabtina kumanti ka soo bixi haddaad la sii yaabtina wa sheergare bay inshaa allah.